اكتب فويس باي ذا فويس، راح بلاقي لما انت كل حد راح لها ده باست بيرفكت تنس وقرت تقطعون ماتي فورمولا باز فويسك قاعد الوصو هيرو ام الوصو صاروا باز فويسك و اوبجكت بلاس هاد بلاس بين بلاس باست بار سيبل اوف ذا فيب بلاس باي بلاس سبجكت مركز صح كوسه بحايه و باست بيرفكت اما باز فويسك عرفت اكتيف فويس سو اكزامبل تسالون ان خاضر و يري اي هاد ليرنت انجلش اي هاد ليرنت انجلش و حمبرتي انجلشك و باستي I had learned English. English ka ayaan bartay. Number two, Ahmed had driving. Ahmed wuxuu waday car baawurka ayuu kaxeynay Ahmed. She had cleaned waxay nadiifisay the room qolki ayay nadiifisay. She had cleaned waxay nadiifisay the room qolka. He had played wuxuu ciyaaray football kubad cagta ayuu ciyaaray. Umar had reached Umar waxa uu gaaray the airport. Umar had reached wuxuu gaaray the airport. Airportka ayuu gaaray Umar. Umar had reached wuxuu gaaray the airport airportka ama garoonka diyaaradaha intaas oo dhan waxay ahayd active voice mar markaan aan ka dhigno aan u bedelno passive voice soo ah wuxuu ahaa I had learnt English object ka bilaaw waa English English had been learnt by me wuxuu yiri English had been learnt by me ana ayaa bartay English ko wuxuu ahaa Ahmed had driving a car ka bilaaw waa object ga a car baburka had been driving waxa kaxeyay by ahmed ahmed ayaa waday baburka she had cleaned the room ayuu ahaa the room ka bilaaw had been cleaned waxa nadiifisay by her iyada nadiifisay qolka waxa nadiifisay ama tirtay by her iyada number 4 football kubad cagta had been played waxa ciyaaray by him asaga ayaa ciyaaray kubad cagta asaga ayaa ciyaaray football had been played by him asaga ay ayaray kubad cagta the airport airportka ama gegida diyaaradaha had been reached waxa gaaray by umar umar ayaa gaaray the airport garoonka diyaaradaha had been reached waxa gaaray by umar umar ayaa gaaray question of active voice had I learnt english aniga ma bartay englishiga had I learnt english aniga ma bartay englishiga number 2 had he written asaga ma qoray a letter asaga warqad ma qoray had deeqo deeqo kortid ma shukansatay a boy will deeqo will ka ma shukansatay number 4 had you drank ma cabay a tea shaah ma cabay adigu shaah ma cabtay had you drank a tea adigu shaah ma cabtay had we listened news had he listened news wararka anaga ma dhageysanay wararkii anaga ma dhageysanay bal aso bas voice oo question aan qaadano wuxuu ahaa had I learnt english bas voice bedel had english englishiga been learnt by me ma bartay aniga englishka ma bartay number 2 wuxuu ahaa had he written a letter warqada asaga ma qoray had a letter warqada been written ma qoray by him asaga warqadi ma qoray number 3 waxay ahayd had deeqo deeqo courted a boy wiilkii ayada ma sukansatay had a boy wilka been courted maqal qalsaday by deeqo deeqo had a tea shahi been drunky ma cabtay by you adiga shahi ma cabtay had a tea shaha been drunky ma cabtay by you adiga number 5 wuxuu ahaa had we listened news wararkii ma dhageysanay anaga had a news wararka been listened ma dhageysanay by us anaga wararkii ma dhageysanay bal markan la soo qaybaha kale ee ku xiga Ooh, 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 ooh.